برنامجكينا مانتا وحي قلق قيب قلق دمر صوماليات oo si wacan u bartay diinta islaamka ee gabdh wadaada ah aqoonna u leh diinta islaamka waxaanu kaga hadli doonaa guurka iyo dhibaatooyinka guurka uu leeyahay maxaa faa'iido oo guurka uu leeyahay maxaa horta diiniyan loo jideeyay rasuulku wuxuu dhahay calayhi salaatu wassalaam tazawwajuu fa innii mukaathiru bikum al-umam rasuulku wuxuu dhahay sallallahu calayhi wasallam guursada sabab waxaan rabaa inaan noqotaan ummadda ummadda ugu badan inaad badataan ayaan rabaaya hal guursadu dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ninka iyo naagtiisa hadday sirtooda banaanka dhigaan ilaahay mansilada ilaahay waxaa ugu maalinta yowmal qiyaama ugu dembi badan labada qof ee isqabta ee sirtooda banaanka dhiga guryaha marka waxaa dumiya asraarta oo banaanka ay u bixiyaan labadii qof ee isqabay waxaa dhacday nin ayaa gabar noo dirsaday gabar markuu noo dirsaday markaa meesha ay gabdhaha isugu tagaan masaajideedii aan tagnay oo bal arrintii bandhigno dad u dirnay waxay gabdhihii yaray garoobay wada yihiin wiilku wuxuu rabaa gabar aan garoob ahayn ayagaana garoobay oo macdaalika waxay raadinayaan gabar oo bikra ah ee raadina ayagaana sabab u ah inay garoobeeyeen dhibkaba wuxuu yimaadaa markii wax la dhalay intaan wax la dhalin dadku waa saaxiib wax la isku qabanayaaba iska yar haye wax mucnaha ma israacnaa haye xataa dhaqaalihii oo kaleeto maba laysku qabsanayo la'annahu labadan qof waxaa waaye maxay cunayaanba laakiin markay caruur timaado oo mas-uul yimaado oo cunno timaado oo isbitaal yimaado oo xafaayad timaado oo iskuul yimaado oo dugsi yimaado maalintaas waa markay shidada bilaabanayso qudbisirta maalintii way badan tahay xaqiiqatan anigu waa arkay rag badanaa arkay oo habeenka maalintiina naag qabo habeenkiina naag qabaan ilaahay ka cabsada subxaana watacaalaa baa idiin baneeyey fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wathulaaa warbaac buu dhahay ilaahay subxaana watacaala u sheega wax yaree maseeraysaa maseertirkeeda iyo waxeeda siiya laakiin ilmiina hadha cuddays guursadaan ka war ninku hadduu ila guursado intaan cadhaysanaha guriga ma ka cayrin karaa